meelaha ay roobka gu'ga ay ka da'een oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ka mid ah gobolka Sanaaga, Hayland, Karkar, Bari, Mudug iyo Sool. Gobolada Sanaaga iyo Hayland oo ka mid ah meelaha roobka fiican ay ka da'een ayaa la tilmaamaya in roobab ayaa la tilmaamaya in roobabka helay in ay isugu jiraan doogsin baraagaha buuxiyay iyo sidoo kale xare dhacmeed kooban oo deegaanadaasi ka da'day. Waxaana ka mid ah meelaha roobabka ay heleen ee gobolkaasi Sanaaga, Hayland, deegaanka Yube, Cilbu, Karadhacda iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Sanaaga. Gobolada Bari iyo Karkar ayaa iyana meelaha qaar roobab wanaagsan ay ka da'een halka Mudug iyo Soolna dhowr meelood roobabkaasi ay ka da'een. Waxaana meelahaasi ka mid ah roobabka ay ka da'een deegaan hoos yimaada degmada Jiriban ee gobolka Mudugga. Dhinaca kale, inta badan gobolada Puntland wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan cusboonaan xagga cirka ah. Sidoo kale meelaha roobabkan ay ka da'een ayaa waxaa ka mid ah degmada Baargaal ee gobolka Bari. Diraac Yaasiin Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool degmadaasi. Khadka taleefanka ayaan kula xiriiray. Walaalow, adduun kuwasa uu bilaaran yahay, abaartana waa u dhammay magarab. Ha ahaatee, marka dhulka hadda fuulku shalay ka cusbaaday, dhulkii daaqsinka ahaa oo barkimuhu laayeen deegaankana u badnayd waa ka durugsan tahay magarab. Meel la yiraahdo Abaarmood iyo togolayro deexaaneed iyo Baargaal biyihiisu galaaniin buu ahaa roobkii shalay. Waa gartay, meeqa kilomitir bay u jirtaa degmada Baargaal ee gobolkaas? Baargaal waxay u jirtaa ma badna wax badan maaha, adigu laaqa kilomitir weeye, laakiin waa muurayda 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 weeye, xoog banaan ma jiro macna. Inta daaqinta ahayd marka oo xooluhu daaqa jireen oo barkadu oo laayeen, weli kama diyeen ilaahay idinkiis baa la sugaya insha allah. Marka meelaha roobkaas ay da'een ee ka durugsan ee degmada aad meesha goobta aad joogtid, maxaa nooga sheegi kartaa deegaanadaasi, nooga carabaabi kartaa meelaha ay kala yihiin? Magacyadooda waxa waa Abaarmood, Jeexaanid, Habeenid, ilaa iyo Qoraxaad, meel la yahay tuulo ah, intaa wey aadhaa weeye, muuriyan kuma sina roobku. Intuna waa degmada Baargaal baa laga xukumaa. Xasano walaalayso roobku hadda shalay buuba ahaa, adduunka abaartan baa ka jaabin ayagu aad baa loogu nuglaa. Roobku waa shalay buu ahaa. Weliba waxaa la dayraayaa taleefanka dhulka roobku ka jaayay in cilla ah oo macnaha laga tegay oo lagaga calay buu ahaa. Roobabkan gu'ga oo ka da'ay meelo badan oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.